tan waxay noqotaa markii ugu dambeysay oo aan magacan qaaskan ugu heli doono. Honey, ogsalaan. Way di barya. I'm sorry. Waxay tahay. Ikraam waa gabar fiican. Waa gabar qalbi nadiif ah. Gabar oo gift baraad, gabar oo gift. Calaf sidaan isu xun yahay. In isna uu sii calaf. But the question is ikraam oozil single ma assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh wa in salaam asxaabti dhamaantiin sawada dantiin wa walaalkiina asid hajiyo yeah man what's up man hi d man are you single yeah kusoo dhawaad muuqaal cusub intaad muuqaal kusoo dhawaad please hadda channelka cusub tahay subscribe no saar okay aad iyo aad uma santahay muuqaalkan maanta wuxuu ku saabsan yahay waxaan rabaa inaan reaction aan ka bixiyo muuqaal uu soo duway lee hebe official muuqaalkaas oo aad iyo aad murug u leh muuqaalkaas oo aan i taabtay yani waxa dareemka la kariya qof jacaylku wax ka yaqaan qof jacaylku wax ka yaqaan aad dareem karo almuhim yaa idinku fogaan waa faansantihiin khaarkiina lee hebe muuqaal uu soo duway oo wuxuu ku sheegay asi iyo ikraam oozil in calaf kala geeyey dadkan mar badan waa dawo dhigtay mar badan yani safety-du ay qaban weysay ma fahantay horta halka aan ka salaamaa ikraam oozil kraane apa masha Allah ina saas dhan fan u taam ku maleeyeen ma fahantay ani aad isma baranin halo isma dhihin laakiin meela kala socdaa meela kala socdaa laakiin ima taqaanid insha Allah muqaalkaas uu lii heeb u soo duubay insha Allah aan isla fiirsano haddii calool jilcan tahay muqaalkaan ka fiirsanin ani hal daqiiq markuu maraaybo oo uu kacay ma fahantay kadibna waxa jecleysta inaan inagu nagu sii kacayo dadkan arkin aan isla fiirsano muuqaalka insha allah muuqaal murugo badan waa laakiin waa adkeysayna maxaa sameeyeena waa iska adkeysayna suk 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 tishu adona tishu suk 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 awo awo tishuga waa soo qaat adin tishuga meesha dhigo aan finaanada ku tirtiro abu abu ma this emotional kra oozil khusulkeeda yani muqaalkan tan iyo bedeli ma fahant heest iyo xas dhama ma khuloy if you know what I mean assalamu alaykum wa rahmatullahi wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh abadi salaam ma ka khadna mal istadu mutafa'al am kujoktan kusud wada markal ya muqaal cusub taban kan muqaal cusub lama dhig karo waxaan halkan u soo fariistay waan rabaa inaan idin la wadaago su'aalo dhowr ah oo aad soo weydiiseen oo dhar meel iga yimid hadii aad leed YouTube-ka dhankiisa WhatsApp-kan isticmaalo oo aqaan saan u leeyahay Instagram-kiga Snapchat-kiga su'aalaha soo ku saabsan aniga iyo baby-dida ikraan baby-dida subhanallah still he's remember man aniga iyo baby-dida ikraan walaashay dhikraan ruuxa loo yidhi hadalka wanaagsan waa sadaqo marka waxaan su'aalahaasi inaan jawaabtiidan idin ka siiyo insha Allah ta'ala waxa rajayn doonaa in jawaabahaasi ay noqdaan kuwa aad ku qanacdaan waa tahay ikraan war gabar walaashayda insha Allah wanaagay isku baranay wanaagay naga dhexeeyay maanta wanaagay naga dhexeeyo berri wanaagay naga dhexeyn doona insha Allah ta'ala waata ikraam waxaan horto go'aan ku gaarnay muddo la hadda laga joogo dhowr bilood aan xiriir la yeelano xiriirkaasi waa uu socon waayay xiriirkaasi yorkiisa I'm sorry mid ku salaysan farxad wuxuu ahaa hor
هرمكيس متجورة أنا كوسكو ضيينا أنا الجورج أنا الجورج عايزينه لكن وايس عوم عايزين تدل بدل عن سمينة لكن ما أنت أنا جا إكران وحرر أنا جا ما دحيو إكران ما ولا شيء ده ودنا هدك إذا ودنا هدك أنا إكران حرير أنا جا ما دحيو حلو واي لما أنا هان wax badan way suugay waxaan u suugayna wax kalma aheen inaan u hambaliyo laakiin way noqon weysay sabab calaf soo dhaxgale if you know what I mean calafka kale geeyay calafkan ajeeb way waxay ahaayeen lamaana yaani la wada ogahay ama dadkiina qaar ku xiran aad la socoteen muqaaladooda oo aniga xataa aan kamid ahay waxaan suugay inaan halkaan hambaliyo arooska liyahay bay ikra wasilina inta ka sheegay suugay laakiin way noqon wees sorry I'm sorry way noqon wees wax walbo calaf way kama dhahayo igraam waa wala sheega adduudana arkaysa waxa arkaysa qus far qus balaaran oo farxad ku saleysan oo kala tagaya beema taasna waa calaf calaf kun gaaji halkaan uu soo fariisan in aniga wala sheega kanana la jaray jikarayo aan doon igraam waxa sabir aad u jawaab ama igraan basran dhaysa waxaan halkaan u soo fariistay inaan idin cadeeyo in maanta laga bilaabo igraan isna xirir naga dhaxay tabaan baraa oo soo celcelin hadalkaas xanuun waay kasoo hadalkaas oo soo celcelin please waxa waa dad badan ana ka mid ah sidii waan fahantay marka abu lamaaniyal ilaaha isku waro wixii lamaana jirta dhan ilaahay isku waaro wallaahi in la kala tag dhan adduunka ma fiican wallaahi mana qurux badna inkastoo sheedaan iyo calaf asjiro laakiin wallaahi adduunka ma qurux badna ma fahantay daraada wadnaha go'ay if you know what I mean haddana wadnaha go'ninaya if you know what I mean waxaan igraan waxa fudayshow waxa fudayshow waxa fudayshow waxa fudayshow inay qalb wanaagsan tahay ma sha Allah waa loo jiidaa ikraan waxaan ka fahmi kartaa sida bulshada ugu dhex jirto qof bulshada waay oo meel walba ku dhex jirto qof fadu mar sidaas yahayne yaani dabeecadeed the best way sin wa ka gariir maayal sin yahay if you know what I mean marka qof bulshada waay ma sha Allah ikraan yaani ikraan ee abaa mi taxaanid laakiin meel aan kala socdaa He's feeling emotional man. In this gudud way. Marka laakiin way no soo dhaqli wees. Dad badan baa ugu. Kulay asaanay daraa anaga waa iska fiirsoona miskiin calafa kale gee arduuna laakiin sorry I'm sorry. Laakiin way no soo dhaqli wees. Dad badan baa ugu dhaxay ekraan oo ku qiyaantay. Ekraan waa fanaanad. إكرام محاق البيضات وسيسي إكرام محاق جاهد وصمسي بدأ نويد مدى دي ويديو فنانكو قلبي ملها وحاس عمل بيهي مرورانا وحاس عمل ممخلانا ترين ملها إكرام محاق وفحا مرشو أيا كباريس وقفو البوح وحاوية أختي أيانو كباريا إكرام هلا هم كبرت أيا وقفلا ما انتر محمانو مقابو waa wala shee farxada ayaa shalo wada haysanay farxada ayaa xiriir ku suubsan baraa bisnaga baa waxaan rajaynayaa farxadaas bisnaga baa jacaylku adduu walaalimo daa ka fiican walaalimo daa ka fiican waa wada jooga
This is bad, man. This is bad. على الحمى. على الحمى. خلاص ما فيش سكر وقبينا. إلا واحد جينا. 5 دقيقة. مركو قدام بيسي. وأنا ما قاعد قاس كانوا قويتون. هوني أكسلام. سك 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 سك. إيش اللي مركو قدام بيسي هاي؟ هاني أصلاً. سك بعنا ركني. طبعاً. تدخل واحد يقول يجرين. يجرين. لكن أنا أقول ما قاعد قاس كانوا قويتون. تنو حين قطنتا. مركو قدام بيسي. وأنا ما قاعد قاس كانوا قويتون. هوني أكسلام. I'm sorry. سؤالها قدم. أنا بزوج الدين. يقرأ وقف يا. وقف القلب النظيف. جورا وقفت براد. جورا وقفت. جدا. ومركب وجهه الرسي. أنا عن قصلي. أما أنا مرقى جم وقت الفيديو صوت دبي. شعرتي أدي وقعت سنتين. I'm sure man. مرنا من يسأل عن قصلي. I'm sure brother. مات. I'm sorry. سمعت دلين كي جاي عند الوداعي هذيك. I know, brother. I'm sorry. أنت صنعت شوكة كبيرة يا. مقارنة. أنا كنا سنين تابع شوط الفيديو من. أدي أنا الفيديو ما أدري. ها والله بالله حنوى. خسر هذا سعر بينا نلودا أصحابته أد أركتان مركا. على فاي. على فسنا سوحيه. إن أصنع أوسي على ف. أبو على ف. على ف. على ف. But the question is, Ikram Ozil single me? If you know what I mean, are you single, Ikram Ozil? Yes. Yes. Welcome back, single room man. انت اسمع اي كفتن اوكي ان شاء الله مخالكه وحا او تلقلي ان رياكشن عنك بخيو او ان درينكي لو داغو ولالكيا لي هيبي يو ولا شيدا كان اوزل علفكا نكلجي وحا اهدين دد وحي هاين لو اوغهي اف يو نو وات اي مين ادي انا وحما هي وحان درينك لا خادنوا ولالكيا لي هيبي يو اكرا اوزل كومنت كان او دعين اصحابتنا يس كومنت كان او دعينو ان ان يسو دعيه اف يو نو وات اي مين انت سارة من انه لو اصحابتي ادي انا وما سنتين داوش المخالكة ان شاء الله وحينو بلانا مخالكة مخالكة سيداسية نبدأ جينيو باي باي